xiliyadan dambe waxa ku soo kordhayay deegaanka magaalada Burco muwaadiniin isugu jirta qurbo joog iyo qolqol joog kuwaas oo u biyeystay sidii ay aqoontooda iyo hantidoodaba u galin lahaayeen wax soo saar dhaxalgal u noqda bulshada ee gobolka Togdheer. xubnahan ayaa waxay inta badan abuuraan fikrado dhaliyay hal abuur iyo horusocod dhaqaale kuwaas ay kamid yihiin inay maalgelin ku sameeyaan tacabka dhulka gaar ahaan dhinaca beeraha oo ay dalagyo kala duwan oo ay ku daadiyaan dhulka hoostiisa. waxa kamid ah hal abuurkan mashaariic beera ah oo haatan noqday kuwa ay u aydo bulshada gobolka Togdheer taasoo isugu jirta beer biyood iyo beer roobaba. Xuseen Maxamuud Faarax waxa uu garwadeen ka yahay qaar kamid ah beeraleyda haatan ku mashquulsan inay wax ka soo saaraan dhulka hoostiisa waxaana isagoo sharaxaya marxaladihii kala duwan ee uu soo maray hadaladiisii kamid ahaa sida tan. halkan aynu joognaa waxa weeye beerta barwaaqo waxay ku taallaa xaafadda Aadan Salebaan magaalada Burco. sanadkii shanaad baanu imika dhamaaday shantaas sano waanu beeraynay waxaan marba marka ka dambaysa casriyeynay habka cusub ee caalamka ku beerto in wax loo beeran karo ayaanu tijaabinay insha Allah taala waana aragtaan kullee imika inkastoo aan dhammaystirin wili oo greenhouse-yadii iyo wili noo harsan yihiin oo aan wili ay hawsh socoto haddana maartay heerkan aanu gaadhnay systemkan drop irrigation systemka habka waraabinta oo maartay beers waraabinaysa ay noqotay waxa weeye hababka cusub ee caalamka ku beerto kadib markii aan marxalado badan soo maray caqabadaad badan nagala kulmeen caqabadaadkaas oo aqoon darro aynaan beeraha aqoon u lahayn ay kamid tahay maartay aalaadka maartay dawooyinka iyo maxay ahayd qalabka la isticmaalayo iyo habkii hore aan wax waraabin jiro aan tuumbooyin ku waraabin jiray iyo waxaas oo dhaniba aan caqabad badan oo soo maray ahaayeen hadda waxaanu gaadhnay in maartay wax la beeran karo habka casriga caalamka dadku u beerto loo beeran karo dadka maartay dadkuna ay ku dayan karaan ku dayasho ay tahay waagii hore caqabad badan baa naga kulmi jiray bahala cuni jiray waxaan dhirtu may bixi jirin may miraysan jirin sida imika aad hadda aragtay in ku sawirka uu ku muujiyo birtu way miraysatay wixii bay samaysay mirihii bay samaysay waxba laga goynaya waxba ka soo baxaya horumar weyn baan aad iyo aad uga sameynay xagga beeraha beertanuna waa beer imika tijaab aan ku wadnayn reer Burco tijaabadan kala qaataan oo maartay sidoo kale wax loo beeran karo gobolkan Togdheer lagu ma yaqaan beeraha lagu yaqaan xoolaha nool baa lagu yaqaan laakiin si imika waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland iyo cid kasta wax beeranaysa in maartay reer Burco wax beeran karaan. waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Somaliland Burco.